waosodowada warka doornimo calin sida nadiyo futland haddi nagu cusubkaa swiis karab saar gomeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa doornimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo futland nala joog حق حساسية علم مهدي او قرتي انو سمي حد يحول دادوين كدبنا محار دعي ورئيس حساسي بدن او ديبي مدحويني هورا يدولد دو كميلقار سوماليا مدن علم مهدي محمد او بحي يي ورئيسي ديف نادر اهي ايا وحا كاقا حضلي وايه سي نرالي ديا كالو حساسي اسلا مركاسين وريها ايا ويديا او انت انتا تلاد حلقة حايسي ولي حد تو اما هنتي مرد عدي علم مهدي او ورمي يتيفيق سومالي كايبال ايا صوح هذا القادي دقال كي علي جنرال محمد فارح عيدية و جورانتي وحاله ويدي السؤال لحرير تحدي وولي جي السمية حتى يحو لدود ويني أنت وما ده وينها أها هي كهربا ما وين على محل أي آخر تي إنه سمية حتى يحو ونا شيء السجل أرضا يراه أكون سجلبك اللحدن يسددي وحذيلا عجاريس الشمس إلا بعثن كن أشيل صومالي أهي سلام مركزنا وكل دستي جوري وكلها حافد السجال ادك ما حول حوالدود ويني أنا جوا حذي أنا ير ألا بعثن سنجير أهي أي واحد حذي sili somaali ah waaye waxaana ku dhistay guri siigaali ku yaala oo aan deganaay saddex kun shilin soomaali dhul ayaan kala baxay saddex kun shilin somaali injineerka ayaa siiyey inta kalene alaab ayaan ku gatay ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed ayaa sidoo kale intaasi ku diray in markii uu dib u bartay diinta uu sadaqeeya gurigaasmarkaaandib ubartaywaaanogaaay khatar ku jiro anoon guriga aan deganahay xalaal ii ahayn waxaan ku cunaayana ay xalaal ahayn waxa iigu dhashane او الهي اوگي هاي حالة دا قريغا واسا دا قيي ايو يري مركالي سيد او كالي وحو انتا سي راعي يي مودة كبعا دي هادان وحان ايري صدق وحا آد آدي قل لاي هاي اياد صدقاي ستا اي آدي قد دين لغو قل لها او صدقاي نيسا وان بحي بانكي قد دحي ايان تا اي وحا حي لغا سي حسن شيخ محمود بشير عيسى ايانو او تاقي قدوميه بانجي قد لحي وحان كو اري بشير او كون ساقال بغو لحدان دي, دي دولار كو ميقو وحو اهاي ايو لحش iyo toban iyo sidee sinti shan i labaatan kun igu qaybi ayaan dhahay waxay noqotay afar kuafartan shan dolar kadib xasan sheikh ayaan u tagay waxaan idhi lacag ayaa laigu leeyahay dowladda lacag igu leh ee ii sheeg sidaan yeelaayo ma adaan ku keenaa mise meel ayaad ii sheegaysaa oo aan geynayaa bangiga dhexe ku shub ayuuna yidhi madaxweynihii horee soomaaliya xasan sheikh maxamuud kadib cali mahdiwaan soo baxay ayuu yidhi islamarkaasina bangigii dhexe ayaan lacagtii dowladii ku shuba

gudoomiyaha baarlamaanka hilshabelle cismaan barre maxamed oo dib ugu laabtay magaalada joor ayaa ka hadlay xaalada maamulkaasi iyo doorashada kusoo food leh dowlad goboleedka hilshabelle sheekh cismaan barre maxamed oo waraysigaarisiyo b b c da ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigeeda islamarkaasina aan dib loo dhigi doonin sidoo kale wuxuu tilmaamay inay istaagtay howshii guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada kadib culays uga yimid madaxweyne maxamed cabdi waare balse waxa uu hoosta ka xariiqay inay soo soconayso islamarkaasina <muchas> halkeeda laga sii wadi doono ayuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada hirshabeelle oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaciyey in mudada sharciga ahi ee xilhaynta madax madaxda maamulkaasi uu dhammaaday islamarkaasina ay ku eg tahay sagaalkii bishaani oo doraad ku beegneed sida uu hadalka u dhigay barre ayaa xusay in dastuur ahaan uu shaqada usii wadi golaha baarlamaanka maadaama waare iyo xukuumadiisa uu wakhtigooda idlaaday maamulka hirshabelle sida uu dastuurka ku dhigyo waa in afartii sanaba laqabtaa doorasho lagu soo dhisay maamul kaata wakti kale maamul goboleedka hirshabeelle sida dastuurka ku dhigayo waa afartii sanaba mar laqabto doorasho lagu soo dhisayo maamul kaata wakhti kale ka waa wa in lagu dhaqaaqa fulinta sharciga oo na siiyey shaqada aan qabanaynay afartii sano ee lasoo dhaafay xukuumadda waqtigeeda halkaas ayuu ku dhammaaday waxaa keliya howsha swasii wadaya ayuu yihi baarlabaanka oo ku simaya baarlamaanka cusub sida uu ku xusan qodobka afartanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee hirshabelle ayuu yihi sheikh cismaan barre maxamed sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in isaga uu yahay guddoomiyaha hay-adda sharci dejinta islamarkaasina uu sifo sharci ah ku joogo kana shaqayn doonodoras madaxweynaha iyo xukuumadda shaqadoodu waa ay dhammaatay aniga waxa aan ahay guddoomiyihii hay-adda sharci dejinta oo halkan waxaan ku joogaa sharci waxaa bilaabanaysa howsha doorashada ergooyinka ayaa gudagalaya xulista baarlamaanka guddiga farsamo ee uu magacaabay madaxweynuhu ayaa bilaabaya howsha ayuu sii raaciyey khilaafka ka dhashay doorashada hirshabeelle ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeyso mana jiro diyaar garow rasmi ah oo ku aadan dhismaha maamulka cusub ee hirshabeelle maadaama la gaaray xilliga la qabanayo doorashada guud ee hirshabelle xog xasaasiya jeemes swam iyo fahd yaasiin oo kulmay isla markaasina beesha caalamka oo dacwo ka ah fahd yaasiin iyo farmaajo isla markaasina u dhiibay warqad ka socota beesha caalamka oo la leeyahay fadland baarlamaanka cusub iyoaysan ka mid noqonin xildhibaano

shirka ayaa diyarada lagu saaray arrimaha doorashooyinka waxaana fahad yaasiin loo gudbiyey warqad cabasho ahi oo ka timid wadamada beesha caalamka ee taageersan arrimaha soomaaliya taasoo looga digay in uu ka fogaado in golaha baarlabaanka koy tobanaad ay soo galaan xubno katirsan ururka al-shabaab isla markaasina tuhun weyn ay qabaan beesha caalamka fahad yaasiin ayay ka qabaan sidoo kale farmaajo xog ay heshay beesha caalamka ayaa lagu ogaaday in fahad yaasiin uu qorsheeyey in tiro xildhibaano ahi ay soo wakiishaan ururka al-shabaab taso walaac badan ay ka muujiyeen beesha caalamka waa markii labaad oo si foolka fool ahi ay isku arkaan james swam iyo fahad yaasiin waxaana kulankii kii ka horeeyey sidoo kale loo geeyey warqaddaasoo loo sheegay in dowlada federaalk soomaaliya ay aqoonsato maamulka jubbaland taasoo maalin kadib ay vila soomaaliya soo saartay qoraal ay sheegtay in ay aqoonsadeen jubbaland iyo madaxweyne axmed madobe muddo labo sano ahi si kastaba ha ahaatee jemes swam ayaa warqadaasi waxa uu farta ka saaraya

guddigan oo shaqo galay muddo kadib ayaa jadwalkii ay soo saareen waxaa kasoo horjeystay madaxweynaha magacaabay isagoo sidoo kale duray qaab dhismeedka guddigaasi dad badan ayaa isweydiiyay haddii uu guddigaani khalad ka jiro maxaa loo xallin waayey mudadii ay fadhiyeen wuxuu madaxweyne waare ku qoomay guddigii uu asiga naftiisa magacaabay su-aalna uu ka keenay warbaahinta oo la hadashay dad badan oo xog ogaal ahi ayaa ogaatay laba arrin oo keentay in waare ka laabto qorshihii guddiga sooxulista baarlamaanka labaad ee hirshabelle kow madaxweyne waare ayaa la sheegay in markii uu magacaabay guddiga uu heshiis la galay dowlada federaak somaaliyaiya kuxigeenka hirshabeelle kaasi oo ahaa in uu soo saaro cali guudlaabe oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle labo iyo in isaga la siin doono lacag iyo in lagu dari doono wakiilada dowladda soomaaliya ku matela u n k au iyo igad ama hay-ado <muchas> kale oo caalami ahi midkaasi sidaasi uo ku shaqo bilaabo madaxweyne waare oo heshiiskani raalli ku ahaa ayaa hadda isbedelay kadib markii ay cadaadi saareen beesha uu kasoo jeedo oo diidan in madaxweyne noqoto qof aanan kasoo jeedin beesha iyo sidoo kale isagoo weli helin waxyaabihii kale ee loo ballanqaaday ballantiina looga baxay iyadoo laga faa'iidaysanayo magacaabista guddiga ayaa sidoo kale toddobaadkan la, la shiriyey xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda hirshabelle kuwaas oo ku jira dowladda soomaaliya waxayna taageereen guddigani iyagoo sidoo kale sheegay in muwaadin kasta oo reer hiiraan kasoo jeeda uu qaban karo xilka madaxweynaha ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka hirshabelle sheekh cusmaan barre maxamed oo doraad gaaray jowhar ayaa shalay kormeeray guddiga oo shaqadiisa wata taasi oo ka dhigan in ay socon weysay is-hortaagii madaxweyne waare waxaa la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaalada hirshabelle oo hadda ku jirta waqhti kala guur ahay iyadoo sidoo kalena ay jiraan tabashooyin badan oo ay qabaan beelaha iyo dhaqanka qaarkood dhinaca kale guddoomiyaha degmada afgooye oo xilkii laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada afgooye gobolka shabeellada hoose kadib muddo uu khilaaf kala dhexeeyey gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose aweys cabdulaahi cumar ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada afgooye wasiirka ayaa faray qeybaha kala duwan ee maamulkaasi in si daacadnimo ahay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub lana dardar geliyo shaqada loo hayo bulshada soomaaliyeed